waxaan maanta halkan ku soo dhaweynay madaxweyne ku xigeenka iyo wafdiga hoggaaminaya. Waxaan idin leeyahay mudane madaxweyne soo dhawaaw, adiga iyo wafdigaada caasimada Jowhar ee dowlad goboleed Hirshabeelle runtii aad muddo ka maqnaadeen, annagana aan maalmo idinka soo horeynay. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaadaba soo dhawaada Hirshabeelle oo nabad ah iyo caasimadeedii oo bashbash iyo barwaaqo ahoo aad arkaysaan sida maanta la idin soo dhaweeyey, dadkana ay u heelan yihiin isbeddelka cusub ee Hirshabeelle. Haddii wax yar ku daro, Hirshabeelle waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah erga ansixisay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle muddo uu ku shaqeynayay. Marka mar haddii calanka iyo dastuur ay dowlad leedahay nidaamkeeda maqal damo, waxaa la mari doonaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, yacni wax qaba ayaa la mari doonaa. Maalmahan fowd inuu soo hayo, waxaad la socotiin in guddigii qabanqaabada uu sameeyey muxuu ahaa mudane madaxweyne jadwal kaasoo qeexaya habka ama habraaca loo marayo doorashada Hirshabeelle. waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle inta halkaa joogta inaan u sheego waqtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday 9kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinaya, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle, ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. annagaaban kuraas isku dhejinayno diyaar u ah in Hirshabeelle cusub dhiso. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaagu dirayso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah 3 lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.